degmada gacan libaax ayaa saaka qayb ka mid ah xaafada sheekh mubaarak ee magaalada hargeysa waxay ka bilaabeen howlgallo ay ku banaynayaan biyo mareenada wadooyinka xaafadaasi oo horey u xidhnaa isla markaana ay dhibaatooyin nololeed iyo mid nadaafad darro ay kala kulmi jireen shacabka ku nool xaafadaasi howlgalkan ayaana waxa horkacayay guddoomiye ku-xigeenka degmada gacan libaax cumar axmed aadan oo ay wehelinayeen joomitirka degmada cabdi maxamed jaamac iyo injineer maxamed sanca ugu horreyna waxa howlgalkaasi ka warbixiyay guddoomiye ku-xigeenka degmada gacan libaax cumar axmed aadan iyo mas-uuliyiintii ka socday dowladda hoose ee hargeysa maanta waxaan wadnaa shaqo maalmeedkayga ka mid ah xaafadda waxaa dhahdaa sheekh mubaarak waa xaafad aad biyaha uga cabanaysay marka insha allahu tacaala waxaan samayn doonaa injineerada isla garteen inaan waddada ka banayno oo aan xaafadda biyaha ka sii deyno waxaan aad iyo aad u salaamayaa xaafadda qiimaha badan ee sida fiican noo soo dhaweysay sida fiican noola shaqaysay ee garatay wadooyinkoogii inaan wadada ka bannayno waa wada bannayn iyo biyo ka sii deyn isku jira marka insha allah hawshu way soco doontaa dadweynaha waxaan leenahay cashuurta la soo bixiyo sida wadooyinka si wadooyinka laydinku banneeyo oo wadooyinka laydinka hagaajiyo insha allah cashuurta la soo bixiyo degmadii gacan libaax mala joognaa xaafaddu waa waxa weeyaan waraaba salaan waa sheekh mubaarak weeyaan waxa weeyaan halkan maamulkii degmada guddoomiye ku-xigeenkii injineerkii ayaana la joogaa iyo ciidankii nabadgelyada dhammaan xaafaddii waxaanu bannaynaynaa waxa weeyaan waddo biyuhu fadhiistaan oo ummad badani aad uga cabanaysay iyadoo ay yacnii noo yimaadeen qayladoonkeedu uma xaafad dhan oo biyaha lagu xidhay waddadanoo taag ahayd waxaanu markaa injineeradii ay qiimeyn ku sameeyeen oo ay yacnii ay aad uga baaradegeen siday biyahaasi uga bixi lahaayeen xaafaddaasina ay u badbaadi lahayd ayay sameeyeen daba technicalkii waa nagaa wadna saaka waxaanu joognaa xaafadda sheekh mubaarak hawsha aanu ka qabanaynaa waa hawl runtii aada u culus oo farsamo ahaan iyo qorshe ahaanba qaadatay in badan sidii xal loogu heli lahaa in biyaha laga saaro xaafaddan oo muddo badan la dhibaataysnayd ay kuna adkaydna in xaafadahaasi noloshoodii caadiga ahayd ama nolol maalmeedkoodii ay ku noolaadaan waqti roobaadka taasoo mararka qaar dhacda meydkii meel xitaa laga saaro caruurta xitaa iskuullada meel laga geeyo ay adag tahay halkan waxaa yimi farsamayaqaano dowladda hoose ah waxa la qorsheeyey oo la nidaamiyey bal sidii ugu habboonayd ee loo xallin lahaa biyo ka saaridda taasi oo qaadatay waqtigeeda iyo istadigeeda waxaanu isla garanay oo aanu go'aaminay in la furo meelihii biyuhu mari jireen ee la xidhay intaa kadib guddiga xaafadda sheekh mubaarak iyo qaar ka mid a shacabka xaafaddaasi ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose ee hargeysa gaar ahaan maamulka iyo shaqaalaha waaxda degmada gacan libaax biyo mareenadaasi ay u sameeyeen waxayna yidhaahdeen halkan maanta laga shaqaynaayo waxa weeye xaafaddii noogu mashquulka badnayd ee dhibta badani ka joogtay ee had iyo jeer habeenka roobku do'o aan cidba geli jirin ee qalada laga guuri jiray ilaahay mahaddi ilaahay baa mahadnaq leh waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa maayirka caasimadda hargeysa cabdikariin guddoomiyaha degmada gacan libaax iyo ku-xigeenkiisa howlwadeennada kale injineerada dhammaantood xogayaha dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hawshan ay qabteen daacadnimada iyo xilkasnimada leh siday u qabteen xaafaddo aad iyo aad bay ugu mahadcelinaysaa xaafaddan dhib badan baa ka taagnayd oo mashaqo badan baa ka taagnayd waxa ilaahay mahadiyo kol haddii xaafaddii maanta ay dowladdii hoose ka shaqaysay halkan waxay berber taagan guddoomiye ku-xigeenkii degmada gacan libaax oo maanta halkan haya isaga iyo jindheeradu hawl waa meesha biyaha jiinka mar roobku da jina lagaga qaadaa waa xaafad cadiban meelba ka xidhan tahay marka halkaa iyada oo maayirka iyo maayir ku-xigeenka lagu socday armaamirtoodii in waddooyinka la banneeyo in biyuhu meesha mariyaan la banneeyo in dhagax laga hor qaado iyada oo amarkoodii la fulinayo oo maanta loo furayo waddada biyomaris iyo waddaba halkaa waxa weeyaan waa ku soo dhoweynayna xaafadduna aad iyo aad wax dhibi kama taagna xaafaddu waa wada diyaar waddadan way u baahnayd maxamed deeq ismaaciil xaashi telefishinka bulsho magaalada hargeysa hadal
هدل او هدل او هدل او كو هدل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرينكاستو ادرتانا وكو بلاش استعمال شبكه دوغو بلارن جيجا سومالي لان هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرجيز اما حدق لبا ابر لبا افرجيز تايو واتلسوم